wafdigii labada xisbee kulmiyayo wicid oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay. Socdaalkii wafdiga waxaa si wada jira uga warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wicdi jeneer Faysal Cali Waraabe. Labadan xisbiya wicdiya iyo kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay waqtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan iyagu inay doorashada u diyaar garoobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xisbiyada doorashada marka iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda maxaan ku dhahdaa iyo dalka Kenya oo aan ka wada hadalo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiirka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay, waxaanu la kulannay maxaan ku dhahdaayey labada guddoomiye ee baarlamaanka waxay leeyihiin nidaam ah, guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minoritiga. Labada mas-uul waanu la kulannay, waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan la dalka kule oo imikana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin Raila Odinga oo mar horena halkan maxaan ku dhahdaayey inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalay arrimaha xidhiirka dalka in la wada in kor loo qaado oo dayaaradda Ethiopia waxaan leeyahay Kenya ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan in dayaaradda la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tagi karo dalka Kenya, in xafiiskii maxaan ku dhahdaayey safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo. Dad commission doodiisa sanadii laba bilood qaadatay waxay isweydiinayaan sidee dal xukuumad daran u wadi karaan. Commission ku heshiin waayey taagdaraantee taas kama qaad kacaysaa. Wixii doorashadii 2017 ka dhacday inay ilaa hadda munankeedu taagnaada waxay wax tusaysaa inaynu ahay dadan capacity wax lahayn inay wadan wadi karaanba. Asaas waa iska garab kulfulaanina waxa weeye arrintu waxa weeye waxaan u sheegnay inaanu diyaar u nahay doorashada qabanno. Waxaan u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay xisbiga wadani wuxuu consent ka qabo inaanu la diyaar inuu usoo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabsan yahay qodobada soo gaadhnay. Waxaan weli jecelnahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadalada. Inagu ogtiino waxaanu ka tirsanaan jirnay wadamada Ingiriiska hoos iman jiray, wadamada Uganda iyo magaalada Kenya iyo Tanzania ba saddexda waxaan jecelnahay insha allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jeejinaga soo celino. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo warfideenadu weydiiyeen shir dhowaan uu iclaamiyey boqor buur madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, waxaana wasiirku uu sheegay inaanay shirkaasi waxba kala socon. Shirka maxaan ku dhahday qof keligii reer shir uma qabto, anakuna shirarka reeraha nama saameeyaan, samaad garaneen. Marka cidda ay hadhow takhusaysaa baa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlaya waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan maxaan ku dhahdaayey dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan la soo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kun iyo googa maxaan ku dhahdaaye halaada lagu bixiyey ee ceela feen ku soo jarmay. Kaanu ka warhayna kaa weeye. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.